كسو دوا دو وركي ودم بي يحوك حساسية قرحي للا اكتا دق <applause> مدى محاس اي وكسو غن يهي مدى حوين حسن شيخ محمود وركي ودم بي يا كسو حية يا قرح حاسف الشليي مع ويسلي مسا قرقر اما عيد مدى قار كاي مدى حوين حسن شيخ محمود داد بدن ايا سيابة كالدوان افاسرتي وركي ودم بي يا كولو وداقيا فضلا شير oo muuqaalkanilgsr degmada maxaas ee gobolka hiiraan oouu ku sugan yahay labadaani habiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud iyo beelweynta xawaadle sidoo kale qayb ay ka tahay beelweynta mursade ayaa halkaasi ku shirayey si kastaba ha ahaatee ururka khawaariijta al-shabaab ayaa soo maleegay gaari qarax ka buuxa isla markaasina hal nin ayay u soo dhiibeen wararku waxa ay sheegayaan in gaarigaasi tuulo hoos tagta degmada maxaas uu xoog ku soo maray isla markaasina ciidammada macawisleyda ayaa taleefono soo diray waxa ayna sheegeen in maxaas uu ku soo wajahan yahay gaarigaasi ciidamada gorgor iyo kuwa macawisleyda oo iskaashanaya ayaa ka hortaga gaarigaasina dhulka ayay geliyeen muuqaalo ayaa la arkayey ciidammo macawiisley ah oo muuqaalo ka soo duubay isla markaasina dhahaya waa kan hilbihiisa geedaha ayay saaran yihiin taas ayaana caddayn u ah in macawiisleyda oo ah kuwa ugu horreeyey ee fashiliyey haddaba wariyaasha qaar ayaa u adeegsaday in guriga uu deggan yahay xasan sheikh maxamuud agtiisa uu ka dhacay laakiin taasi been ayay noqotay maxaa yeele madaxweynaha meesha uu deggan yahay waa gudaha maxaas bannaanka hore ee ay maxaas ayaana gaariga lagu qarxiyey haddaba wararkii ugu dembeeyey waxa ay sheegayaan in hal qof oo keliya oo halkaasi ku dhintay kaasoo ah ninkii waday ee khawaariijta ah maxaas bannaankeeda hore maxaa ka dhacay xaqiiqdii ugu dambaysay ayaan kula wadaagayaa ciidamada geesayaasha qaranka ee gorgor gaar ahaan ururka siddeedaad ee guutada siddeed iyo-tobanaad e ayaa fashiliyey baabuur al-shabaab ay qarxa, layda, ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo doonayey in maxaas uu gudaha u soo galo ciidamadana waxay isgarabsanayeen kuwa macawiislayda oo ayagana sirdoon aad u xoogan ah sirdoonka ciidanka ayaa ogaaday xogta gaarigani kadib waxay ugu hortageen ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo macawiislayda bannaanka hore ee maxaas halkaasi ayay ku burburiyeen hal nin oo ka tirsan khawaariijta al-shabaab oo waday gaariga markii ay rasaasta ku fureen ayuu isqarxiyey ciidankana waxba kuma gaarin keliya waxaa halkaasi ku dhintay wadihii gaariga ee al-shabaabka ahaa gaari kale ayaa jira xogtiisa lahaayo isagana ciidanka ayaa u diyaarsan mar waliba sugidda amniga iyo halis kasta oo ugu imaan karta khawaariijta si kastaba ha ahaatee madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa la filayay in maanta uu aado magaalada aadan yabaal ee shabeellada dhexe isku soo wada duubo xasan sheekh maxamuud oo ku sugan magaalada maxaas shirnala leh beelweynta xawaadleh ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in aysan aad isku fahmin maadaama xasan sheikh maxamuud uu diiday tabashada beesha xawaadleh in uu xalliyo laakiin uu ka hordhigay ila xureeya dalka kadibna tebashadiina ii soo bandhiga hase ahaatee lama oga saacadihii ugu dembeeyey shirarkii ugu dambeeyey ee maanta wixii ka soo baxay muuqaaladeena dambe ayaa ku soo baahin doonaa dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka